xildhibaan ka tirsan baarlamaanka ingiriiska isla markaana hore usoo noqday wasiir ka tirsan dalka u k ayaa waxa uu sheegay in muddo saacado ah lagu xidhay madaarka dalka jamhuuriyadda jabuuti halkaas oo uu sheegay in uu sababla'aan qol muddo saddex saacdood ka badan lagu hayay xildhibaankan ayaa sheegay in markii halkaasi uu saacado badan ku xidhnaa in markii dambe laga mastaafuriyey oo dib loogu celiyey dalka u k waxa uu xildhibaankani sheegay in xadhiggiisu uu la xidhiidho islamarkaana u salka ku hayo in ay ka dambeysay dalka shiinuhu oo uu sheegay inay jabuuti la leedahay xidhiirh dhow tim logoton oo ah xildhibaan ka tirsan xisbiga konservatifka ayaa waxa uu sheegay in horraantii bishan muddo saacad ah lagu hayay garoonka diyaaradaha ee dalka jabuuti halkaas oo markii qolka dadku ka degaan uu tegay loo wareejiyey ama loo gudbiyey qol kale oo uu muddo saacad ah uu keligii ku xidhnaa waxa uu sheegay in markii dambe halkaasi laga mastaafuriyey oo diyaarad laga saaray xildhibaankan oo ka mid ah xildhibaano dalka shiinu hore cunaqabateyn ugu soo rogay oo toddoba xildhibaan ahaa sanadkii labadii kun iyo koob iyo labaatankii kuwaas oo uu shiinu ku eedeeyey in ay hadallo xadgudub ah islamarkaana macluumaad khaldan ah ay ka bixiyeen xadgudubyo ay sheegeen inay ka dhacaan dalka shiinaha xildhibaankan oo isagu saaxiib dhowl ah somalilan oo dhowaanna booqasho ku yimi magaalada hargeysa ayaa ku tilmaamay xadhiggiisaasi inuu ahaa mid cabsigelin iyo cagajugleyn ah isla markaasina markii uu saraakiisha socdaalka ee dalka jabuuti uu weydiiyey sababta loo soo xidhay oo ay u sheegi waayeen sababo macquul ah oo la xidhiidha arrintaasi sida uu xildhibaankan u sheegay wargeys ka soo baxa dalka ingiriiska oo lagu magacaabo daily telegraph waxaanu intaasi ku daray inay tallaabadani tahay mid cabsigelin ah oo aan mar naba loo dul qaadan karin xildhibaan tim oo u taagan doorashada guud ee baarlamaanka dalka ingiriiska soo socota ayaa mar uu ka hadlayay arrintan waxa uu yidhi imaysinin wax sabab ah waxaan <imitation> ku celiyey sabab maal la xidhay waxay ii sheegeen ama iishae kari waayeen sabab rasmi ah oo arrinta xayiraadda ama xadhigaygu ay salka ku hayso marka la soo koobo waxa i ahayd waayo aragnimo aada u cabsi badan oo cidlo ah maadaama oo aan muddo kooban qol keligii aan ku xidhna ayuu xildhibaankani intaasi sii raaciyey afhayeen u hadlay safaaradda shiinaha ayaa waxa uu eedeymahaasi uu xildhibaankani u jeediyey uu ku tilmaamay kuwo aan salya raatoona lahayn islamarkaana la ysku dayayo ama uu ku doonayo inuu ku aflagaadeeyo dowladda shiinaha iyo sumcaddeeda dhinaca kale afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadd ee dalka jamhuuriyadda jabuuti ayaa waxa uu yidhi waxaanu taageero qunsulideed siinay ninkan britishka ah oo ku sugnaa dalka jabuuti si kastaba ahaatee xildhibaan kan oo ah xildhibaanada baarlamaanka ingiriiska ee sida weyn qadiyadda somalilan uga ololeeya islamarkaana dhowaan hargeysa yimi isagaiyo wafdi uu la socdaa ayaa waxa uu sheegay in xadhiggiisa lagu xidhay jabuuti uu la wadaagay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka ingiriiska si ay wax uga qabtaan islamarkaana dabagal iyo baadhis ay ku sameeyaan muddo afar laatan saacadood a adigoo isticmaalaya xidhmada keynaan haddaba haddii aad haysato doolar garaac xidig e fi afar gees haddii aad haysatid kaash ama lacagta shilinka somalilan garaac xidig afar gees kadib dooro ziro oo ah xidhmada casriga a keenaan waxaa kaleoo biribidkaaga u badelan kartaa internet adigaoo isticmaalaya xidig saddex for afar gees kadibna dooranaya nombar o keinaanmacmil waad ku guulaysatay xidhmada enaan oo kuu shaqaynaysa muddo saacadooda